يبهض وسارد دل يردي عياره جبل كسرار وما أنت كل وربهين يذكر قبت حارون تمام ملك جبل كسرار أياسي وينو بجادية إسلامار كان شود ويجي ترتن كوه هذا قب جن دون تدق بدع عين بيا جبل كسرار هريال كهريال هذا يسمار لانو دوا كفر مدونا مقالة بربرة جبل كساحل بدر سابك هجين كجبل كسرار أهل كسمها بدر سابك جبل كسرار أبو كرشيد علي يجدوا وسارد دل يردي عياره جبل كسرار زين أحمد عود قدمي أحلى عيارها يقبل كسرار عيدروش أحمد محمد عيدروش شبيلو والكاسي كهد ليا ياسي وينو بغادي قول وينو رجي كوحدة كقب قرد دون تهوريال كهوريال دي سوماري لاني لو يقانو شابيو لويقا ودوان كفر مدونة مقالة بربرا سيدو كرام مسؤولين تنايا فرين عدقو دري قرب شوكتي قغل شوكتا كسو تشيدا ديگانا دو قبل كسرار يقون اوغو باقين اسي وينو قيب غاتان كرابشتاقا كوحدة كوم التاري دون deg wada caynaba ee gobolka Sarar horyaalka Soomaaliland saaka waxaanu jooglaa xafiiska gobolka gudoomiyaha kuxigeenka ana ku sibaa bara saabka gobolka oo jeedka shirkana waxa weeye inaannu bulshada gobolka Sarar iyo guud ahaanba oo waxna la joogay gudoomiyaha xilka badacda gobolka ee sala wada socolo waxa dhawaan la qabsoomaya tartanka ugu xiisaha badan ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee loo yaqaan Champion League waxaana markii ugu horeysay ka qayb galaya koox mataleysa gobolka Saraar sidoo kale mataleysa gobolka Sool labada gobolba isku matali doonta insha Allah ujeedadu waxa weeye in bulshada horta loo ogeysiyo taas maadaama aan horay uga qayb gali jirin in kooxdaas tartanka soo ka qabsoomaya barbaro sidoo qorshe u yahay 4 bisha waxaan rajaynaynaa inaannu insha Allah kooxdaasi ay meel fiican ka gaadho wataad ogeedeen gurubyada waa la tuuray iyo isku aadkiba way ku jirtaa kooxdu bulshada adba gobolka degan noocyadeeda kala duwan haday tahay garacsato haday tahay qurbajoog haday tahay bulshada kale waxa looga baahayaa anaga la midba waajib nagu ah wasaaradda hadaan xiriirka nahay bulshada iyo gobolkana waxa waajib uu saaran yahay midba waajib ku ah wasaaradda iyo xiriirka midba waajib ku ah anaga waxa waajib lagu ah inaan kooxdii diyaarino haday tahay systemkeedii ciyaartoygii oo la isku dubarido ay toobartaan oo iyo toobarkoodii nidaamkoodii bulshadana waxa waajib ku ah qaybaheeda kala duwan haday tahay qurbajoog iyo haday tahay ganacsato iyo haday tahay bulshada rayidka ah ee galaba inay waajibaadkoodii taageero haday dhanka codka tahay iyo in ciyaaraha ka qayb galaan kooxda taageeraan iyo haday taageero dhaqaale tahay labadaba inay gutaan waajibaadkaas kooxduna ma aha koox deeq mataleysa kaliya gobolka Saraare waa koox labadii gobolba ee Sool iyo Saraarba mataleysa itaasar ku soo koobayla bahda saxaafadda oo u mahadcelinaya guud ahaan cid kasta oo imika ka qayb qaadatay taageerada kooxda kooxdaas ka qayb galaysa inta kalena waxa uu leeyahay waa lidi ka fadhiya taageerada anigu ah gudoomiyaha xiriirka ee gobolka Saraar ee bulshada kala duwan ee gobolka Saraar waxaan u sheegayaa in kooxdii ka qayb galaysay horyaalka horyaalada Soomaaliland ee ka qabsoomay gobolka Saaxil inay diyaar ka tahay gobolka Saraar haddana xiriir ahaan iyo haddana wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraarba kooxdaas diyaar weeye laakiin anaga koox ahaan iyo trainer ahaan wax kasta way naga dhisan kooxdu waa naga diyaar waqtiga aan baxayeen baa imi ku sugeynaa horyaalka maalmo dubir dhacay weeye marka insha Allah waxaan u sheegay kooxda bulshada kala duwan gobolka Saraar inay ka qayb qaataan kooxda inay tamataabiyaan dhaqaale ahaan iyo taageero ahaanba halkan waxaan ku qabanaynaa si jiraayid oo ku saabsan ciyaaraha gobolada chaabiyoonka waa guul u soo hoytay bulshada gobolka Saraar iyo gobolka Soolba inaan ka qayb galo ciyaaraha chaabiyoonka ee lagu qabalayo gobolka Saaxil aad iyo aad baan soo dhaweelayaa wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka in kubadaba maadaama ay garteen xuquuqda gobolka Saraar uu leeyahay ku leeyahay dalka way ka jawaabeen baahidii iyo codsigii ay u soo jeediyeen suduuha iyo degmada gobolka iyo xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saraar runtii
aad iyo aad baan ugu hambalyeelayaa kooxdan ka qayb gelaysa iyo mas-uuliyiintoodaba. ilaahay waxaan uga rajaynayaa oo ilaahay uga baryay inay guul ay keenaan lagu farxo oo aynu wan ka qaadno baynu ilaahay ka rajaynaa. haddaba bulshada Saraar waxaan ugu baaqayaa hadday joogto qurbaha, hadday joogto gudaha, inay gacan ka geystaan koobka sidii dhallinyaradu ay guul uga keeni lahayd, in la garab siiyo, isbarbartaago dhan dhaqaale iyo dhan taageero afka ah iyo dhan hambalyo iyo la raacista deein dee meesha lagu cayaarayo haddaan cidii shacabka kuu tumin dee waxba ma jiraan. waa in reer gobolka Saraar ay buuxiyaan tarabunka berberena weli joognaa. taas waa taa. aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa Shaah Maxamuud Aadan oo hawshan iyadana isagana hawl weyn ka galay oo haddana gacanta kula jira. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa isagana. waxaan leeyahay mas-uuliyiinta heer qaran, mas-uuliyiinta ganacsatada heer qaran ee gobolka Saraar, mas-uuliyiinta heer degmo ee ganacsatada ah, dhammaanba inay ka qayb qaataan iyo qurbajooguba gacansiinta dhalinyarada. waxaa ii hadhay maayirka dowladda hoose ee degmada Caynaba, waxa looga baahan yahay iyo xogayihiisa fulinta goliyaha deegaanka inay hogaamiyaan oo ay isbarbar hogaamiyaan oo ay calanka gobolka Saraar sii qaadaan iyo calaamadiisa oo la horgalaan kooxda. anagu gobol ahaan waa raacaynaa, diyaar baan u nahay. waxa weeyaan dee maayir waxaad ku beegan tahay maayirada shanta gobole kale maad ku beegan tahay. waa inaad kursiga ay ku fadhiyaan, kursiga xiga aad fadhiisato oo aadan ka maqnaanin, adoo hogaamiya dhallinyaradaada, ku diyaar garooba. aad iyo aadna guul baad ii rajeen. qadarilaah warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Caynaba. Clinical studies have shown that tracking your heart data can lower your blood pressure. With an Omron blood pressure monitor connected to your phone, tracking your heart data is effortless. Omron, number one recommended brand by cardiologists. Better come correct. Bring the beat.